مجالات بعد وين وكثير سنتك ما دق على تعيو أيام ما أنت اللي جسوله ويجي مرشح بروفيسور سوكر كان عجيره وشرح عن أغلب فرصه البرلمان كفدرال كهاي الصومالية على الكاس كسيب ويجي طيب كم بدأ بشدة مجالات بعد وين ما ملك هديجان كسي يو ضيال ككلي مد مجالات بعد وين يو قال كعيو مرشح أيام وحاء وشجي إن وكقيب قادم دونه اسمها جرونكا عيارها بعد وين صور شجي إن وكقيب قادم دونه طبعا كن العقد مريكان كا مرشح أيام وحاء صدق كل ودك حقيقي اسمها تشامعد ayeena soo magaalada Bacadweyn waxaan halkaasii hadal ka jeediyay qayb kala duwan oo ka mid ah bulshada Bacadweyn iyo odayaal iyo wax garad kala duwan waxaan galbinaynay oo wadnay in guluf wa dhaga qabaaba la yiri professor Sokor Jaageere oo musharax ah u taagan xilibaanka idinkuna sida uu soo dhaweeyseen waa ku mahadsantihiin in aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin professor kana haddii waan soo shaqeeyay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhiga soo noqday waxa laga rabaa inu si wanaagsan in xilka hadii ilaahay idmaan u dooran doono inuu noogu matalo baan dooneyna matalad xunaan rabnaa hadii ilaahay idmo in bacad weyn buura ka bilaabay musharaxnimadiisa in wuxuu uga bilaabay inuu yahay reer bacad weyn oo bacad weyn nin ku dhashay oo ilmihiisi ku dhasheen uu yahay aad iyo aad baan ugu mahadsantahay sida aad soo dhaweeyseen mudana Sonkor waa nimaan aad u naqaan waxaan u sharaxan yahay labada xubnood ee Umar Maxamuud ay ku leeyihiin aqalka shacabka ee Soomaaliya waxaan isleeyahay madadeedii iyo waqtigeedii waa joog laakiin Sonkor ba maanta mudan baan leenahay mudana soo dhawow anagu reer bacad weyn ahaan iyo odayaal ahaan waana ku soo dhaweynay waana ku siinay codkayagi marka waa shakhsi ku filan inuu mataladaas ku matalo bulshada uu ku matalayo xildhibaanka marka sidaa darteed aynu soo dhaweyn inagu soo dhaweyn baynu leenahay doorashadaas meel kale gelisa marka soo dhaweynta iyo aynu siina kalsoonideena Sonkor Jaamac Geero murashaxa oo doonaya xildhibaanada dawladda federaalka qaybta Puntland ay ku leedahay waxaan leenahay soo dhawow xilka doonaysina haduu khayr ku yahay Allaah kuu guuleeyo anagana shucuurtayadii iyo waxqabadkayagii waad aragtaa Sonkor Jaamac Geere xildhibaan soo dhawow waan ku leenahay magaaladu waa magaalada koowaad ka mid ah magaaladaadi ku soo dhawow baan ku leenahay waxa weeye waxaanu rabnaa soo dhaweyn kaliya kaaba rabnaa inaad wax noo qabataan rabnaa waxaan rabnaa magaaladaad ka soo jeeday weeye oo warsadaadii ku dhalatay oo dadkaagu ku dhashay intaan waa dadkaagii inaad wax noo qabataan rabnaa maamulka Bacadweyn ayaa isaguna soo dhaweeyay murashaxa waxaana hadalladoodii ka mid ahaa musharax xildhibaan Sonkor Jaamac Geere oo ah shaqsi reer Bacadweyna oo mudan inaan soo dhaweyno xafladda noocaan oo kale ah u qabanno mudana waxaan leenahay soo dhaweyn farxad bay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno halkan waxaana Ilaahay kaaga baryaynaa xilka aad raadinaysid ee ah inaad matashid shacabka Soomaaliyeed inuu Ilaahay kuu guuleeyo ugu dambeyntii murashax Sonkor Jaamac Geere ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada safarkiisa magaalada Bacadweyn iyo qorshaha uu isku sharaxay sababta aan u doortay inaan Bacadweyn uga bilaabo ololahayga musharaxnimo Bacadweyn waa magaalo aan deganahay waan deganaa muddo ku ilmo dhalay ka tirsanahay waxaan aad u jeclahay isla marka intaad meelaha kale iga maqli lahaydeen inaan gurigiina iyo gurigaygii baan ka bilaabo warbixintayda iyo damacayga iyo taageeradiinana ka dalbo taageerada gobolka mudu ku dalbo halkan aan baaqa aan farayo siyaasadeed inaan ka jeediyo Bacadweyn oo aan u jeediyo dhammaan gobolka mudug iyo maamulka Puntland aan farintaydu ay halkan Bacadweyn ka taxagto maadaama aan reer Bacadweyn ahay waxaa ii muuqatay inaan wax ku kordhin karayo markaan arkay una darsay xoogaa la u noqday taana waxaan ula jeedaa inaan noqon doono xildhibaan aan xamar kale baranayna xamar yaqaan iyo federaalkii siyaasadda koonfurta Soomaaliya ka jirta iyo maamul goboleedyadaba aan barasho ugu soconay ee khabiir ka soo shaqeeyay kuna dhex jiray ogna talada iyo khaladaadku meesha yaallaan inaan
ما دام بعد وين كجدا واقع يحل معنا ماذا يمشرح لنا ماذا إذا تو حد يجي قريسان أو بابليك يوم كل شيء جيا حل بعد أفر سنة ما إذا دل ما إذا كدل بيا واحد إذا كدل بيا حل بعد لبس سنة لبس سنة مرك إلى جار ما أنت لا يدور تل لبس سنة لأي أكسو وركتنا إن هالك أنت إذا كوجو إمعادو أنا موديستو ما إذا يسوع ليا حبنتي مسوي إذا كوجو شقيه ولا ماذا كله أيام سيشقية. حامد عبدي وربعين تدورة بنت لان قال كايو.